waxaan kelmado kooban ka odhanayaa intaa dabadeed xaaladda maanta dalkeennu ku jiro iyo khilaafaadka siyaasadeed ee oogan. Mana aha markii ugu horreysay xaaladahan oo kale ayna soo mareen, mana aha markii ugu horreysay ee minbarkan xaaladahaas oo kale aan kaga hadlo, anoo qiimeyn diiniya ku samaynaya miisaanka shareecadana saaraya. Qodobka koowaad, xaaladdan aan ka odhanaya wuxuu yahay cudurka iyo xanuunka waxaa muhiima in la garto sababtiisa. Haddii la isku dayo in la daweeyo iyadoo sababtiisa aan la ogaan oo meesha aan laga saarin, daweyntiisu suuroobi mayso. Cudurkan dhowrkii sannadoodba marina soo maraya, ee mar walba waxa qure aynu qabanaynaa uu yahay in la isku dayo xumad jabin loo sameeyo. Sababtiisu way caddahay. Khilaafkan maxaa sababo ah? Manhajkii Ilaahay iyo sharcigiisii iyo waddadu inoogu talagalay adduunyada intaynu joognay inaynu ku noolaano mid aan ahayn baynu qaadanay. Waxaynu ku faanaynaa inuu waddankeennu yahay waddan dimuqraadi ah oo dimuqraadiya ay ka hana qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisii in badan oo ka midan aynu kasii jeesanay. Dimuqraadiyadana waxaa ka mida usuusheeda dadka in la kala tafriiqiyo oo tafaraaruq lagu rido oo marka koowaad xisbiyo iska soo horjeeda loo qaybiyo iyadaa tafaruqa keenaysa, halka diinteennu ay tahay mid dadka midaynaysa se Ilaahay wuuna amray markuu yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Dimuqraadiyadda ayaa tafaraaruqa wadata. Dimuqraadiyaddu waa mabda' ballaadhan. Waxaa ka mid a furuucdiisa waxaan doorashooyinka lagu magacaabo ee ummadda ciddii hoggaamin lahayd qof kasta oo ummadda waddankaa degan ka mid ah tale laga weydiinayo, qof walibana raayigiisa iyo aragtidiisa uu ka dhiibanayo. Arrintaasi oo ka mid a furuucda dimuqraadiyadda, dadku haddan yihiin dad muslimiina oo ilaahay sharci iyo diin uu soo dejiyey, iyo xataa hadday isdooranayaan qaab ay isu doortaan iyo cid doorashadaasi u gasho u arrimisa, dadku haddan yihiin dad qabaa'ila oo nasab iyo abtirsiin leh dhexdooda kama shaqayso, waxaanay sababtaa khilaafkoodu inuu bato, isku dhacooduna inuu aad iyo aad u soo noqnoqdo. Taasina waa taa aynu aragno markii ugu horreysay, ma aha ee xaaladahan oo kale ayna soo maraan. Intii dimuqraadiyaddu ay waddanka ka jirtayba xaaladaha noocani way ka jireen. Dimuqraadiyaddu waxay muransiinaysaa qofkii waliyul amriga ahaa ee ummadda taladeeda hayay, waajibku ahaa in wanaagga lagu adeeco, khalad iyo gaf wuxuu galana iyadoo waddo saxa loo marayo in looga nasteexeeyo oo dadku ay kala noqdaan raaci iyo raciya, qof mas-uula iyo in mas-uul laga yahay. Dimuqraadiyaddu shacabkii iyo madaxdii bay muransiinaysaa oo waxay samaynaysaa quwa mutawaaziya, awoodo siman. Dabeetana mar walba waxay noqonaysaa in fawdo iyo muran lagu jiro iyo khalkhal xagga hoggaaminta ah. Marka haddaynu doonayno cudurrada noocan inaynu ka bogsanno, aynu iska laablaabno dimuqraadiyadda oo aynu u noqonno manhajkii iyo sharcigii Ilaahay uu noo soo dejiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay maalmaha kooban ee adduunyada aynu joogno inaynu ku noolaano. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay had iyo jeer xaaladahan oo kale dadka iskhilaafaa sidaynu in badan ku celcelinay, intii minbarkani uu jirayba hadalkaasi waan lahaa, waanu duuban yahay marar fara badan. Muranku cidduu dhex marayaa ee ummaddana marka dambe muransiinaysaa waa afraad iyo ashkhaas kooban weeye oo dana gaaro iyagu ay leeyihiin u socda, oo mid kursi doonaya iyo mid kursi difaacanaya. Intaasay ku soo ururaysaa.
dadka kalena xaaba laga dhigtaa ama marka ugu fiican tahay salaam baa laga dhigtaa ama dhufays baa dadkana laga dhigtaa mid waliba siduu u gaari lahaa muraadka iyo ujeedada u socdo wuxuu isku dayayaa dadka inta ugu tirada badan inuu cabeeyo oo ka dhigo qori isagu u ridayo oo cidda kursiga isku haystaan uu ku ridaayo dadka badankooduna waa qowqa waa dadaan aad u fikirin oo xaaladaha si dhab aan u qiimayn ee waxay odhanayaan iyo waxay samaynayaan ba ku salaysan yahay xamaasad ama caadifad la geliyey isla markaana aan taariikhda dib u eegin oon ku cibro qaadan xaaladihii iyaga soo maray ama dad iyaga ka horreeyay soo maray rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi asaciidu man wucida bigayrih qofka liibaanee guulaystay adduuniyo aakhiraba waa qofka fitnada iyo dhibaatadu isaga aanay ku dhicin ee dad ay ku dhacday xaalkooda loo sheego lagu waaniyo dabeetana wax ku qaato oo yidhaahda taasi si aanay ugu dhicin waddadii kuwaasi ay mareen anigu mari maayo waxyaabaa tusinaya dadku xaaladaha soo maray ama cidiga ka horreysay soo maray inaanay ku cibro qaadan oo naftooda aanay ku waanin waxaa ka mid a waddankan aynu joogno dagaallo sokeeye ayaa ka dhacay ma laysweydiiyo horta iminka mise xataa in lasoo hadal qaado ayaa laga khajilaa kuwii dagaalladaa galay laba ama dadka geliyay laba u qaybsamee kuwo weli nool oo markuu dagaalka ee fitnadaasi ay socotay way ku faanayeenoo halyeeyaa loo arkayay maantana way ka khajilayaan inay sheegaan dagaalladaasi inay galeen oo hadduu qofku idhaahdo hebel dagaalkii sokeeye meel heblaaye ka dhacay buu ku jiray aad bay isu difaacayaan waxaa laga yeelay been isku difaacaan oo arrinta noocaasiya ay dafiraan waayo maalintaas si saxa waxba umay qiimaynahayn laakiin maanta markay fitnadu jiidhay ayay fitnadii iyo foolxumadeediiba ay arkeen kuwo kalena dagaalladaas iyo fitankaasay galeenoo way ku dhinteen aakhiradooda ilaahay baa og ilaahay halku geynayo qof kasta oo muslima oo dhinteen waynu u duceynaa ilaahay u naxariisto ilaahay u dembi dhaafo baynu leenaa laakiin cid maanta hadal haysa oo ammaanaysa ama dadkoodii calalaqal ka war haysa caruurihii iyo dumarkii ay ka tegeen miyaad maqasheen amaad aragtay waa maya weeye raggii dagaalka gelinayeyna kii ay u suurto gashay danihiisii buu ku gaadhay halkaasuu ku dhaafo waxaasoo dhan lagu cibro qaadan maayo wataariikhu yuciidu nafsahu taariikhduna iyada lafteedii baa soo noqonaysa soo maydaan ogeyn waqti waqtiyada ka mid a xukuumaddii jirtay golaha baarlamaanka inay xidhay xisaab ama xisbigii mucaaridka ahaa xisbi mucaarid oo markaa jiray inuu abaabulay mudaharaado masaajidkan anoo ictikaabsan baa nin wariyey igu yimi oo kelmad ku saabsan mudaharaadadaas iyo dhibaatada ay leeyihiin ayaan halkan markaa ka idhi kuwii mucaaridka ahaa qaar ka midii aad bay ugu canaanteen waxa dhe sheekh maxaa nagu kaa salliday ee dadkan oo abaabulanay aad naga kala daadinaysaa xisbiga kulmiyuu ahaa mucaaridku markaa xukuumaddana waxaa madaxweyne ka ahaa daahir riyaale kuwii muxaafidka ahaana way ku faraxsanaayeen oo nin ka mid wuxuu igu yidhi TV-ga xukuumaddu khayr unbuu sheegaaye sheekh waxay ahayd kelmadda TV kaloo magaciisa uu sheegay kaasuu sharku aada uga socdaa kaa inaad ka jeedisaa bay ahayd buu yidhi mudaharaadadaa dad baa ku dhintay tirahoodu intay doonaysaba ha noqotee cid maanta taallooyin u dhisaysa oo haliyeeye ku sheegaysa ama manfac adduunyo dadkii ay ka tageen waalid iyo walad iyo dumarba maanta la garab taagan miyaad maqasheen xataa lama hadal hayo lamana soo hadal qaado meel la taariikhda kamay gelin iyaguba iska xamaasooday laamidaasay yaaceen booliskiina rasaas buu ka hor keenay halkaasay ku dhinteen ka ugu fiicani waa ka yidhaahda ilaahay u naxariisto marka haddaad doonaysa dee in fitnada lagu geliyo xaabadeeda lagaa dhigo
dabeetana wax tarkaagu u noqdo in lagu duceeyo lagu raahdo ilaahay oo naxariisto taas waa sixun u dhimashe si wanaagsanna u dhimato ayaa taa ku dhaanta raxmadda ilaahayna wadooyinkeedu waa badan yihiin waliba allahuba ee shakiga aan lahayni inaad u marto ayaa kula gudboon shacabka taladan u jeedinaya waxay tahay in badanna waan ku celceliyey culimmaduna waa ku celceliyaan ciddu ilaahay ku anfacayo ilaahay ku anfacaya cidday la foolxuntayna mar walba waa la foolxuntay mar walbana qolay la foolxuntay xisbi iyo qolay mar walbana la foolxuntahay waayo waxay u arkaan in arrintaasi danahooda gaarka ay wataan ay ka hor imanayso dadka ay ku guurayaan ay sallaanka iyo xaabada ka dhiganayaan arrinta noocaasi ay baraarujinayso waxaan leeyahay war shacab oo ilaahay ka baqda xaaladahan oo kale waa imtixaan dadka soo maraya oo addoommaha qalbigoodu ilaahay ku xidhan yahay ee aakhira xusuusan ee ilaahay ka baqaya ee carabkooda afkooda iyo addinkoodaba ilaashanaya iyo kuwa ku fitnoobaya ee dembaabaya ee caytamaya ee isku dirka samaynaya ee fitnada abaabulaya ayuu ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kala saaraya kuwa fura khayra ee sulxiga iyo wanaagga iyo soo dhawaynta quluubta ka shaqaynaya iyo kuwa fura shara ee kala geynta dadka iyo iska horkeenkooda iyo fitno iyo dhiig inuu daato ka shaqaynaya siday doonayaan baa u dhigaana ama abaabulaya kuwaasuu ilaahay kala saaraya war kuwa imtixaanka ku dhaca ha noqonina oo diintiinna ilaashada iyo iimaankiinna iyo toosnaantiinna iyo diinku dhaqankiinna iyo alla kacabsigiinna war adduunyadiinnana ilaashada maanta nabad baad haysataan iyo degganaasho qof waliba arsaaq intuu ilaahay siiyey buu ku nicmaysanaya oo nabaddaasi ay ugu dhadhamaysaa haddii nabaddaasi meesha ay ka baxdo waxa dhacaya waad garanaysaanoo aanu idiin sheegi maayo dee wixii aynu aragnay oo xataa dhallinyarta aan soo gaadhini fiidiyowyadii iyo muuqaaladii laga duwayo ugu yaraan arkeen in badan oo warkeeda ka midana dadkii waaweynaa ee goobjooga u ahaa ayay ka maqleen war nicmada ilaahay ina siiyey inaan dafirina ilaahay aynu uga mahadnaqno ilaahayna subxaana wa tacaala ziyaade aynu weydiisanno ruuxay naga baabiinayeen aynu ka fogaanno ilaahay nicamka ina siiyey diineed iyo kuwa horumarka adduunyaba sida ay u kordhi lahaayeen ay waxana qaadi lahaayeen kor u kacay u samayn lahaa aynu ka shaqayno dadka kursiga doonayana waxaan leeyahay warna fiinu iyo kuwa difaacanayaba warna fiinu ilaahay bay gacanta ugu jiraan inaad noolaan doontaan ma ogidin idinku iyo geeridii inta idin soo jirto waxayna soo martay rag kursigaa isku qabsaday oo si xun u wada hadlay oo qaar qaar ka midii bil dabadeed ay dhinteen ilaahay u naxariistay hadday ogaan lahaayeen geeridu inay intaa u soo jirto aakhira u jeesan lahaayeen ay u sahay qaadan lahaayeen kursi iyo madaxtinimo iyo murankeedna may galeen war ilaahay baa geeridu goora iman doonto ilaahay baa subxaana wa tacaala laydin horgeynaya idin xisaabin doona war masaalixda iyo waxaad manfaco adduunye u aragtaan ilaahay yaanu idinka fogaynin aakhirana yaanu idin ilowsiinin tiinna ilaahay kaga baqa oo la fiina ha u dambaabina oo waxaad odhanaysaan iyo waxaad samaynaysaanba ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ku miisaama dadkan islaamkaana ha dambaajinina diintooda iyo adduunyadoodana ha fasahaadinina oo fitno iyo dhibaato ha dhex dhigina wixii aad isku qabataanna ilaahay baa inoo sheegaye wax kale idinma kala saarayaan oo caaqibadiisu mid wanaagsan noqon mayse ilaahay sharcigiisa u celiya فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا وحكستو الله يسكو قبطين إله الشرعي صلى الله نقضه أي أددك الدنيا ودي آخر دو دبا خير كيدو كتشرا تاسانا عربت الدنيا بأي الدنيا آخر بأي وناك سنتح هذه مالك الله إله الشرعي سيدين تيساهين الله نقضه وأمر من بالغو تشيريا ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا حد إلهي عدانا هاي لأي سودة تشيل هاي القرآن
iskhilaaf badan baa lagu arki lahaa laakiin quraanka ilaahay baa soo dajiyo iskhilaaf male waxan kale dadku ay dhoobdhoobeen oo dhan khilaaf iyo muran uu soo kordhiyaa hadaan marka hore aan lagu saleyn oo aan waafaqsanayn ilaahay subxaanahu wa ta'aala sharcigiisa iyo diintiisa